kulan ay isugu imaadeen baahda waxbarashada isla markaana looga hadlay abaaraha ba'an ee dalka ka jira ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta midowga jaamacadaha dalka, midowga dugsiyada gobolka Banaadir iyo midowga dalalada Soomaaliyeed. Kulankaasi ayaa waxa lagu hadlay sidii culayska loo qaybsan lahaa dadka ku xoola beelay iyo kuwa ku tabaaloobay abaaraha dalka ka jira, isla markaana waxay sheegeen in ay bilaabayaan abaabul xoogan oo ay deeq ugu aruurinayaan dadka waxyeelada ka soo gaartay abaaraha. Daahir Xasan Carab, gudoomiyaha midowga jaamacadaha dalka, iyo Maxamed Axmed Macalin, gudoomiyaha midowga dalalada waxbarashada Soomaaliyeed oo kulankaasi ka hadlay, ayaa waxa ay sheegeen sidii gurmad iyo taakulo loogu fidin lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaraha ay waxyeeleeyeen gaar ahaan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo aad iyo aad dhibaato badan iyo xanuun badan looga soo sheegay, kaasoo na damqiyey. Marka shirkan waxaa isugu yimid baaxadda tacliinta sare, baaxadda waxbarashada aasaasiga ah oo isku duuban, ujeedkooduna waxay yahay ama uu yahayba in gargaar degdeg ah loo fidiyo iyadoo la kaashanahayo ardayda, macallimiinta, shaqaalaha iyo hay-adaha maxalliga ah ee dalka. Xaaladahan oo kale marka ay dalka ka soo istaagaan, waxaa caado u ahayd baaxadda waxbarashada inay u istaagaan dadka ay saameysay xaaladaha abaarta, daadadka iyo wixii la mid ah iyo cudurrada intaba, iyadoo caadadii laga duulahay iyada ahayd. Baaxadda waxbarashadu waxay baraarujinaysaa ummadda Soomaaliyeed inay si xumug leh uga qayb qaataan u gargaaridda dadka walaalaha ah oo muwaadiniinta oo ku dhibaatoobay abaarihii jiilaalkii, xilligii jiilaalka ahaa oo biyo iyo baadba ay dalka ka dhammaadeen. Dadkiina maanta caafimaad ahaan iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo intuba ay gacantooda dhulka ku dhacday, dadkuna ay tabaaleysan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed yar iyo weyn, gobol walba in laga qayb galo u gargaaridda iyo gurmadka loo gurmanayo dadka ayaga oo dhibaataysan. Ugu dambeyntii kulankaasi oo war-saxaafadeed laga soo saaray ayaa waxa warbaahinta u akhriyay Cabdiqaadir Maxamed Xasan, gudoomiyaha midowga dugsiyada gobolka Banaadir. Baaxadda waxbarashada oo ka danqanaysa dhibaatooyinka markasta la soo gudboonaada bulshada Soomaaliyeed, waxa ay isugu yimaadeen kulan weyn oo ay ka soo qayb galeen midowga jaamacadaha Soomaaliyeed, midowga dalalada Soomaaliyeed iyo midowga dugsiyada gobolka Banaadir. Ka soo qaybgalayaasha kulanka waxay isla falanqeeyeen xaaladaha abaareed ee dalka ka jira iyo sidii culayska loola qaybsan lahaa dadka ku xoola beelay iyo kuwa ku tabaaloobay abaaraha ka jira gobollada dalka. Waxayna isla garteen inay bilaabaan abaabul xooggan oo ay deeq ugu ururinayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ay abaaruhu dhibaateeyeen. Bulshada Soomaaliyeed oo ah bulsho istaakulaysa xilliyada ay culaysyadu jiraan, waxaan ugu baaqaynaa in duco iyo deeqba ay uga qayb qaataan taakulaynta dadka ka soo barakacay abaaraha iyo kuwa weli ku sugan deegaanada ay abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale ayaan ugu baaqaynaa hay-adaha maxalliga, ganacsatada, warbaahinta iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay abaaraha ka jira gobollada qaar. Ugu dambeyn, waxaan ka rajaynaynaa waalidiinta, maamulayaasha xarumaha waxbarashada, barayaasha iyo ardayda Soomaaliyeed inay hormuud u noqdaan u gargaaridda walaalahooda ku saamoobay abaaraha. Madax kala duwan ay ugu horreeyaan madaxweynaha mudaxweynadkiisu dhammaaday iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, siyaasiyiin qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa horey ugu baaqay in loo gurmado dadka abaaruhu saameynta ku yeesheen.